halkani waa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo maanta gebi ahaanba ay ka socoto hawlaha diyaar galowga imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo maalinta bariya guud ahaanba ka bilaabmaya dalkani Soomaaliland. wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo maanta ku sugnaayeen ardayda loo carbiyay barnaamijka shaqo qaran oo ka qayb qaadanaya ilaalada imtixaanaadkani iyo sidoo kale macallimiin ka socotay dugsiyada oo iyagu eeganayay goobaha ay ku kala qoran yihiin. gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye oo ka hadlay diyaar galowgani ayaa sheegay tirada goobaha lagu galayo imtixaanaadka gobolkani sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray ardayda ka qayb qaadanaysa imtixaanaadkani waalidiinta iyo sidoo kale ilaalada imtixaanaadkani. alxamdulillah dhamaan goobaha gobolka Awdal waxa weeyaan ama santarada imtixaanka lagu galayay waa 30 marka sare lagu darana waxa weeyaan waa 34 goobood ayaa Awdaltii hore noqonaysa. alxamdulillah goob kasto maanta la joogo Jimcaha imtixaankii shahaadiga uu yaala dhamaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa waxaan leeyahay horta dhamaantood Ilaahay imtixaankaasi ha u fudaydiyo ee gobolka Awdal gaar ahaan gobolka Awdal inta u fadhiisanaysa waxaan leeyahay imtixaanka inii dib yareeyo kuwii guuleysana Allah inaga dhigo. waxa kale oo fariinu diraa dhamaan waalidiinta inay imtixaanku hayn wax ciqaaba laakiin ay tahay markaa kaliya qiimeyn iyo ko ardaygu degan si nidaamsan inuu imtixaanka u soo galo. sanadkana xeer baa la soo kordhiyay dhamaan supervisorada ama ninka imtixaanka waday heshiis baa la saxeexday inuu ardaygu markaa heshiiskaas waxa inuu si adag loo ilaaliyo oo lala dagaalamo waxa la yiraahdo qishka. kol hadii qishka lala dagaalamo ardaygu xidhan lahaa si aanad imtixaankaaga iyo mustaqbalkaaga 12 sano ama 8 sano waxaad soo dhiganaysay yeena maada kaliya kaaga burburin si degan adoo degan inaad imtixaanka gasho. waxaan hal fariin ku diraa dhamaan ilaaliyaasha gaar ahaan gobolka Awdal waa la inay inaynu wax muhiim ah si cadaalad ah oo kalsooni ku jirto say u dhacdo wuxuu Ilaahay nigu og yahay inaad markaa imtixaanka u ilaalisaan. waxaan noodana inaad cadaalad sameysaan oo imtixaanka wixii qishad ku aragtaan sideeda uga qabataan. ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal Aadan Faarax Maxamuud isagoona tilmaamay qaabka ay u kala xusheen dhalinyarada loo carbiyay barnaamijka shaqo qaran oo qaarkood ka qayb qaadanayaan ilaalada imtixaanaadkani. waxaan ugu cusub sanadka national service-ka ama shaqada qaranka liiskina loo soo gudbiyay oo 189 arday ah ama dhalinyarta la soo tababaray intii noo timid waanu u qori toornay baqtiya nasiib intii aan uga baahnayn oo ka qaadanay saxaafaduna goobjoog bay ka ahayd doona laakiin guud ahaan labada qaybood national service iyo macallimiinta ilaalintoodu inta way dhantahay fariintaas baan insha Allah soo gudbinaynaa. waa Cabsalaan Saaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Boorama.